En heskaas waa hees jawaab u ah heesa qaadgar walaashaya Masxiis oo ah heeskii Armu jacaylku been yahay. Marka Armu jacaylku been yahay markay tiri jacaylkii shakilisay, anuu waxaa leeyahay Aamin jacaylku waa runa. Si wanaagsan, Aamin jacaylku waa runa. Marka erayadeedu yaa iskaraha? Erayadeedu waxaa iskale isla abwaankii heestii hore heestaadii sameeyay, abwaasi kor samicya, laxankan kulli xariir baa lahaa, muusigan waxaa sadik. Xasan cindigaa kuutu. Aad iyo aad. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta ayaa intaa kusoo gabagabeynayaa heesta Aamin jacaylka waa rune. Aan kusoo gabagabeysanaynaa oo Xuseen Cishka qaadaya. Waxaa u mahadcelinayaan Istaxa Cabdijaliil oo kaamirada ahayd, Fartuun iyo sidoo kale Maslax oo farsamada ku jira. Dhammaanteen nabadgelyaan idin leenahay.
walaha sidaan iraado adna waa degtaayo ma jiro ilaaqo mayse urfayono ujeedadu mid weeyaan ugwashalaya awadaa bukooda adan uruga ii qarin way aysoranka arso aroskuba haddoo dhici aqalkan dhisayniyo dhisayniyo ifka nolosha taaliyo aamin jacaylku waaruni ugwashalaya awadaa bukooda adan uruga ii qarin way aysoranka arso aroskuba haddoo dhici aqalkan dhisayni dan